waxaan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warbixii dalka aniga soo gaaray qodobada warkayga caawa door korno waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay hantiilaha caanka ee shirkadda Segal Jet la wararka degmada Bilbil aniga soo gaadhaya dab ayaa qabsaday xaafad ku taa xaafad ka tirsan degmadaasi oo da oo baba oo ka yaala Shinguri shir ayaa waxaa maanta isku yimideen mas'uuliyiinta xubnaha xukuumadda looga hadlayo arrimaha dabkaasi uu ee degmada Balbalaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku maqli doontaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay hantiilaha caanka ee shirkadda Segal Jet Mudane Cabdi Yuusuf Aare ee Soomaaliland, mulkiilaha shirkadda lagu daabaco oo isagu ah mulkiilaha shirkadda lagu daabaco waxyaabaha qoraalka casriga ah ee Segal Jet ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda gudoonsiiyay hadiyad bugaag tiro badan oo boqolaal gaadhaya oo ku qoran afka Soomaaliga. deeqdani gudoonka bugaagta afka Soomaaliga ku qoran ayaa waxay ka turjumaysaa xiriirka iyo cilaaqaadka wanaagsan ee Jabuuti iyo Soomaaliland u dhexeeya. waxay sidoo kale ka macno bixinaysaa sida uu sheegay mulkiilaha shirkadda Jet horumarinta iyo xifdida anilada dhaqanada Soomaaliyeed ee madaxweyne Geelle uu dardar geliyay isagu mulkiile Cabdi Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bugagani ay ka waramayaan taariikhda soo jireenka ah ee dhaqanada Soomaaliyeed iyo suugaanta afka Soomaaliga ee ah kuwa ugu caansan. isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in bugagani ka xog waramayaan farshaxanada ee sidoo kale Soomaaliyeed. wakiilka jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliland Xuseen Cumar Eq Gawaaliye oo geestiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay isaguna in daaqda bugaagani ee madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Umar Geelle uu gudoomi ay cadeynayso wax wada qabsiga iyo wada dhaqanada kala duwan. waxaana uu joogay munaasabada ay ku meel mariyay munaasabada kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mulkiilahaasi iyo shirkadda Jet wasiirka arrimaha diinta dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Barre. mulkiilaha shirkadda Jet ee Soomaaliland Mudane Cabdi Yuusuf oo raisi gaar aan la yeelanay ayaa waxa uu inooga waramay ujeedada la kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda. waxaanu yidhi bi runtii ahayd inaan la kulmo ama uu nagu soo dhaweeyo anagoo ah shirkadda daabacadda ee Segal Jet madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo nagu qaabilay qasriga madaxtooyada kataas oo daaranayd hadiyad buugaag ah oo boqol buuga oo isugu jira suugaan taariikh iyo wax kaloo qoraalka af Soomaaliga ku saabsan oo aanu gudoonsiinay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti taasoo runtii aanu ugu talagalay in aanu uga mahadnaqno dhiirigelinta uu dhiirigeliyo mar walba qoraalka iyo afka Soomaaliga. ujeedadu intaasay ahayd aad iyo aad baa uu madaxweynuhu u mahadsan yahay. waraysiid aanu la yeelanay mas-uuliyiinta u joogay kulanka labada dhinac ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mulkiilaha shirkadda Jet ayaa waxaan wax ka weydiinay qonsulka Jabuuti ee Soomaaliland ahmiyadda bugagani iyo cilaaqaadka labada dhinac. waxaan uri maanta uu yimidna madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la qaabilay aan iyo ninkii ganacsataha shirkadda Segal Jet aanu kugu keenay boqol buug iyo hadiyado kala duwan oo ka turjumaya qoraalka Soomaalida isaga oo madaxweynuhu had iyo jeer hamiyad siiya sidii afka Soomaaliga iyo afafka halaabee loo nooleeyo. waxaan dee u keenay boqol buug oo sugaantii Soomaalida si qurux badan buu nooga gudoomay iyagoo ku hambalyeynaya in waxqabadka uu ka geystay soo nooleysta afka Soomaalida. wararka weli ka soo baxaya degmada Balbala ee ku salaysan dabka qabsaday xaafado ka tirsan ayaa waxaa lasoo sheegay in dab kale uu qabsaday xaafada Dogle ee degmada Balbala ka tirsan, waxaana halkaasi ku basbeelay shan guri sida laga soo xiganayo mas-uuliyiinta ciidanka dabdabiska. weli ma cadda sababta dhabta ah ee dhaliyay dabkaasi sida uu ku waramayo agaasimaha ilaalinta ammaanka badbaadada dadweynaha nidhaahda amba badbaadada reydka. waxaana uu ku daray intaasi in uu loo malaynayo masiibadaasi climatizer dabku ka dhashay
ciidanka dabdamiska ayaa si degdeg ah u gaaray xaafadaasi si loogu hortago dabkaasi inuu ku faafo guriyaha kale ee Kaagdu wali wax dad ah oo ku dhaafay dabkaasi ma jiro sida uu ku waramayo taliyaha ciidanka dabdamiska Colonel Maxamuud waxaanu wariyay dadki labaad aan xakan balbala aan maanta ka baxteenno kiigu horeeyo wuxuu noo dhacay laba saacadood horteed waxayna ahayd kaartiga balbaligta la yiraahdo wuxuuna ka bilaabay muraaxad ama ka shida tensiongi oo warta ma ahayn dhalisay inuu dabkii qabsado الحمد لله حافظ قراتي نقول نقطه وانا كغاناي اميكو اميكنا وا وحافظي كلا بلبله امي لا يابلي او دبنا كقبصدي وحافظ دغه يدنا وات ما هين كوران لحدي اي كوران وات ما سخن لوو عمل فري اي كدلته دبكو سيدان امكا وها كو دبس بيليشن حافظات oo laba ay loo tahay iyo saddexna ay dhagax tahay oo wajahada dhagax tahay todobana ay loo tahay alxamdulillaah bila aadan kuma dhiman qof dhibaato waxba kuma daawacna waana ka gaarno waana ku baxteenay sidii ilaahay noo nagu asturay waxana u sheegay dadka waartamaan waqtigan aan joogno inay ka waantoodaan kooranka waartamaahin la xadayo amba la waartamaahin la trafikeenayo waxana dhibaato leedahay irade hoygoogii iyo noloshoodii iyo wixii ay dunida ku haysteen ay ku tabcayna dhistay إلي سيكون وياً kadib saddexdii dab ee sababay baba 418 guri 19 kii juuye aanu soo dhaafnay ayaa waxa uu shalay ganinkii dambe dab cusub u qabsaday 10 guri oo ka agdhow arrondissement afraad ee degmada Balbala dabkaasi ayaa isla markiiba faafay ee nasiib wanaag ee ciidamada dabdamiska ayaa isla markiiba soo gaaray goobtaasi isla mar ahaantaan xakameeyay dabkaasi oo baqtiyay cidna waxba kuma ay noqon dabkaasi balse digtoonaanta ayaa ah mid maanta mudnaanta la siiyay warbixin naga soo gaadhay warbixin maanta naga soo gaadhay ayaa waxa wasiirka arrimaha gudaha mudan ee Xasan Cumar Maxamed ugu baaqaya dadweynaha reer Jabuuti in ay xilkasnimo la yimaadaan isla markaana ay ka digtoonaadaan dabka shirkadda hadaba korontada Jabuuti ayaa iyadu sidoo kale ugu digaysa bulshada xatuudashada korontada oo ah khatar joogto ah isla markaana ah sababta qaar kamida dabkii qabsaday degmada Balbala kadib codsiga wasiirka arrimaha gudaha baaritaanka garsoorka ayaa loo dhiibay ciidamada booliska gaar ahaan xubinta garsoorka ee degmada Balbala si loo xaqiijiyo sababta culisay dabkaasi wasiirka arrimaha gudaha ayaa warbixintaasi sidoo kale ku sheegay in mustaqbalka xaaladaha halista ah ee dhaylsiga amba xatuudashada korontada ee sababa in uu dab ka dhasho tallaabo adag laga qaadi doono isla markaasina sharciga la horkeyn doono arintani ayaa timid kadib markii ay laba jibaarmeen dabkii qabsaday magaalada Jabuuti waxaana xusid mudan in maanta dab kale uu baabiyay xaafad ku taala degmada Balbala gaar ahaan goobta lagu magacaabo Biligbiligta saacadu markii ahayd labadii barkii duhurnimo kasoo degmada Balbala waxaa jirta in dab aan sii weyneyn oo yari uu qabsaday xaafad ku taala Engela shir degdeg ah oo gudoominayo kusimaha ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane muumin axmed sheekh ahna wasiirka garsoorka ayaa maalintii shalay olka shirarka ee xafiiskiisa xafiiska ra'iisul wasaaraha kula kulmay waalidiinta qaar ee ku guriyay beelay ee dabkaasi waxaa kusimaha ra'iisul wasaaruhu ka wargashay in xukuumadu ay isgarab taageyso dadkaasi masiibadu u halashay iyaga oo ka helaya dhanka dowladda gargaar u fidin kala duwan oo ka kooban qalabyada cunnada lagu karsado kuwa lagu jeefsado iyo qaar kale waxa uu sidoo kale ka wargashay amar madaxtooyo oo ku xusan in la diwaan gasho waxyaabaha u sabab ahaa masiibadaasi dabkaasi mustaqbalka looga hortago falkaasi waxa uu sheegay oo kale in madaxweynaha jamhuuriyadda shakhsi ahaan uu soo gaarsiin doono gargaar kale oo tiro badan dadka hayntoodu bas beeshay ugu dambeyn kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa si walaaltinimo ugu yeedhay baaq maalqabeenada iyo gargaar saaxiibtinimo iyo in mid qarannimaba ugu deeqaan walaalahooda ku habsatay masiibadaasi kadib masiibadii daba ee degmada Balbala ka dhacday qorshe ballaadhan oo kulan ayaa ka qabsoomay xaafadda afar mitir halkaas oo ay ku basbeeleen 118 guri wafdi ballaadhan oo uu horkacayo xogayaha guud ee xisbiga RPP mudane Ilyas Muusa Dawaale ayaa gaaray xaafadaasi si markaasi wax looga weydiiyo xaaladaha qoysaskaasi ku waxyeeloobay dabkaasi qabsaday xaafadaasi
وحنا كمدها مسؤولين تا كوهلية وفتيغا بوقشة داسي حقيا قود حسبيغا RPP مدن إلياس موسى دوالي مدن علي عبدي فارح حقيا قرن عرمها قابل سن سياسة دي وعرمها دورشة ديري حاشن يوسف او اسقوا حقيها قرن قابل سن دلنت شقده يعيارها سليمان داهر بلي حقيها قرن قابل سن مامولك اي هورمرنت غرسوركا بلشده غوهر حمدو عبايد حقيها قرن قابل سن بلارنت مامولك اي هورمرنت ريرميغا انتي لغو غدي جري كلانكاسي قيبها كلا دوان مسؤولين تاسي ككومن حسبغا RPP وكيلدا بلشداسي ايا اسلا سو قادي taageerada joogtada ee xukuumadu la garab joogto bulshadaasi iyo dhamaan gargaarada ay codsanayaan intaba sidii loogu aamin lahaa kulan sidii loogu go'aamiyay dhahde kulankii golaha labada dhinac ay yeesheen ayaa waxa sheegeen masuuliyiinta in diyaar ay u yihiin talaabo kasto oo gurmad ah oo wax laga qabanayo xaaladaasi wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta mudane Ilyas Muuse Dawale oo halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay qodobada kulankaasi waxaan imid Ilaahay wuxuu nasiiyay madaxweyne qaali uu nasiiyay waqtiyal qaar kood waxaan maqleynaa aanbaan maqli jirnay dawladdu dadkeega uma gurmadeeso waxba uma tareeso war waligeed ma dhicin oo in badan oo calaamado badan ayaa jiray ahayd oo dawladdu ilon madaxnimadana sidno annaka cadaabtiiba qarka la nool joojiyey ninkan madaxa ah cadaabba qarka loo joojiyey oo kolba sida aan u dhaqanno unbaan u sii cadaabta ugu horeynaynaa dad waanba uga badbaadeynaa xilligaas calaamado badan oo inaan la jeclo ay dadkayaga nooga hayso mar walba way jirtaayo ayaana noogu horeeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Giila ugu horeeya aqal xilliga uu gubto ay laba aqal ay gubato looma kala eego keeba jeeb leh iyo keebaana jeeb lahayn waxa ugu horeeya ee madaxweynaha uu nidaamkiisu uu dhigay ama ku shaqeynayno haddaan wasiiranahay ama haddii aan xisbi aanan hayba ilaan xisbiga iyo dawladdu waa mid weyn waa inaan horta gargaarka ugu horeeya la gaaro xilligaasi halkana kaba sii daran badan anagu wixii aan aragnay wixii aan dadkii ay wada arkeen waan isku ogeyn horta jicidkaad ku nooleedeen waxaan ogeyn jicidka iyo lase diiqa ay dadkeena intaa halkan iyo inba hadha kulibe ay ku noolayeen wax naga nacam qarsoon ma ahayn wax cidba ay nila jeclaatay amba ay sidaa ku faraxsanayd anagu inaan kalibaaseer fadhino damiirkaygii diintaydii iyo dhaqankaygiiba midna ma farayaan xilligaasi waqti iyo lase munaasabyo fursado iyo adduunyo iyo itaal unba naga hor jooga bas kumaankum aqal weyn waxa imika foundation madaxweynaha iyo wixii dawladdu ay dhisaysaba ay tahay tani nasiib balaayada dhacday ayaad soo dadajisaan umalayna laakiin nidaam idal oo qorshaysan baan ognahay inay haddee toole wixii aad ku soo nooleedeen 30 sanadood ayna jabuuti dib ayna nooga dhicin haddii itaalka uu noo saamaxoon muwaadin kasta oo reer jabuuti ah ayaa waxa waajib ah in uu ka qayb qaato caawitaanka walaalahood ee dhibtu kasoo gaadhay dabka iyadoo taas hadaba ay la xidhiidho shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka jabuuti ayaa ka qayb qaatay waxana ay soo qaban qaabiyeen kulan deeq loogu ururinayo muwaadiniinta guryabeelay ee ku dhaqan degmada Balbala waxana ay urursheen lacag dhan 6 milyan iyo 750 kun oo faranka jabuuti ah shaqaalaha RTD-da ayaa ka qayb qaatay caawitaanka muwaadiniinta dhibtu ay kasoo gaadhay dabkii iyagoo inkastoo lagu soo waramayo in hadda xaaladooda ay xukuumadu si dhow ula socoto hase ahaatee shaqaalaha RTD ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay isgarabtaaga walaalahooda dhibtu soo gaadhay waxana ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan barnaamijyada taakulaynta iyo gargaarka dadka dhibaatooda ay soo gaadhay waana talaabo ku dayasho mudan oo isla mar ahaantaana tusaale u ah shaqaalaha kale ee dawladda
shaqalaha golaha radioga television ka isku duuban ayaa ayagu si balaaran uga qayb qaatay gargaarkaasi loo fidinayo walaalahooga dabkaasi dhibaatooda ka soo gaadhay isla dabkaasi uu nambar wararka ku saabsan uu dabkaasi qabsaday xafada ka tirsan xafadweynta balbala wasaaradda caafimaadka ayaa qaban qaabisay maalin baaritaan caafimaad oo loogu talagalay daaweynta dadyooga ku waxyeeloobay dabkaasi oo ka dhacay dugsiga 7 ee degmada balbala wasaaradda caafimaadka ayaa howlgelisay kooxo caafimaad oo isugu jira dhakhaatiirta xagga caruurta xanuunada guud iyo kooxo kala duwan oo dhammaantood ka shaqeynaya daaweynta bulshada u baahan adeegyo caafimaad oo degdeg ah munaasabadaasi ayaa waxaa la howlgashay baabuur nooca adeega degdega ee ambulanska oo ka shaqeynaya gudbinta bukaanadaasi xagga isbitaalada intii lagu guda jiray munaasabadaasi bulshada ee daaweynteeda ayaa waxaa kooxaasi ay bulshadaasi kala kulmeen kooxaasi caafimaad dhaqso badan iyo adeeg hufan oo dhinacyada xanuunadaasi kala duwan ee sida caruurta la talinta dadka waaweyn wadatashi iyo horumarinta xagga nadaafadda intaba howlahani ayaa ujeedka ugu weyn uu yahay in la caawiyo bulshada iyo fidinta daryeel caafimaad sidii loo xoojin lahaa nidaamka ka hortagga iyo la ogaanshaha dhibaatooyinka caafimaad ee ka iman kara caqabadaha hor yaruura caafimaadka iyo sidoo kale in si wanaagsan ay ugu adeegaan bulshada dalka caruurta iyo dhakhaatiirtii dadka xanuunada dul ahaaneed eegay waan u keenay waxaan eegnay ilaa imika dad tiradoodu aad u badan tahay caruur ha u bataane xanuuno badan oo sida dhagax xanuun xanuunada qufaca duriga qaar shuban yar leh dadkaasi waxaa doktoradeed baa wada qaabilaya oo dhaqan kula socda waxaan arkaynaa in dadkaasi u baahnaayeen in lasoo garab joogsado dhaka caafimaadka gaar ahaan xanuunadii ay ka muuqdeen aan dawo ka siino dawadaas oon ku siinayno dadka dhakan aan joogno si bilaashan aan ku siinayno alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaan runtii wax lagu farxaa inay wasaaraddu ay garab joogto markasta dad reer jabuuti ay soo dhibaatoodaan gaar ahaan wasaaraddan caafimaadka aan matalayno maanta arrintaasoo arrin wallaahi aad iyo aad u wanaagsan ah dadkii aan u nimidnana way ku faraxsan yihiin arrinta aan la qabanayno wixii u baahan xitaa in dhakan gurmad looga diro dhakhtarada la geeyana ambulaskii smirta jooga oo diyaara si uu u geeyo xarumihii looga baahnaa dadka in loogu fidiyo kaalmo dhaafsan tani consultationga iyo daweynta dhakan aan ku samaynayno qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay munaasabadaasi daweynta ayaa ka waramay dareenkooga farxadeed ay ku aadeen adeegaasi caafimaad waxaana yidhaahdeen halkan annagoo maanta iskugu nimidnay oo dadkii gubtay ee xaafadaha gubtay ee kartee maxaa yidhahay tetr waa kartee duus ahaa oo halkan lagu daweynayo maanta ciyaalkii horena maxaayday jaamic cilmi ogiya uu noogu soo diray raashin iyadii iyo ooridiisii maantana wuxuu noo soo diray doktoro iyo dhakhtaro dadkii xanuunsanayay uu ku daweynayo ciyaal dad ku yar iyo ku weynba uu ku daweynayo halkaa halkaa waxaan uga mahadnaqaynaa inay mahadsan yihiin dowladeedu nala joogto waqti kasta waxalla wax naga maqana jirinta dabkana allah keena kolkaa waxaan leenahay waad ku mahadsantihin intaa noo soo gurmatay iyo intaana gargaaraysiba way ku mahadsan yihiin baan leenahay dadka dhibaatada ku dhacdaanahay alxamdulilah ilaahay nooga gargaaray dalkii dowladdeedaba dadkan wasaarad noo timiday dowladdeeda halka noogu timiday suuliyada noo nadiifinaysa boqolkiiba boqol way ku mahadsan yihiin wixii noo soo diray alxamdulilah way noo nadiifiyeen way noo hagaajiyeen anaga ahaan waxaa naga diray jaafeel dawooyin ilaa saako ay nala joogaan alxamdulilah dadaalkana iyagaa iskale wayna mahadsan tahay dowladdeeda boqolkiiba boqol wararka ka imanaya degmada randaah ayaa sheegaya in mashiin cusub oo koronto dhalisa loogu deeqay bulshada ku nool degmadaasi halkaas oo uu gaaray gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka faatuma cadaawe ayaa ka warameysa wasiirka tamarta qaalbisana kheyraadka dabiiciga yuunis cali geedi horkacaya wafdiye ballaaran ayaa gaaray tuulada arinda ay ka tirsan suberfektirka gobolka tajuuro halkaas uu ka qayb qaadanayo munaasabada dhagax dhiga mashiinka korontada cusub ee loogu talagalay tuulada arinda wafdiyada ku weheliya wasiirka booqashadaasi waxaa kamidka gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane maxamed cali xumad wasiirka ballaarinta maamul goboleedka xamadu maxamed araamiis xildhibaanada laga soo doortay gobolka tajuura iyo mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedka tajuura iyo randa bulsho weynta randa ayaa si kaliyo laab usoo dhaweysay mas-uuliyiintaasi qalabkani cusub ee korontada ayaa ah dalab ka yimid bulshada randa muddadii lagu guda jiray doorashadii ololihii doorashadii madaxtinimo korontadan la dejin doono u sababtay waxaa xusi mudan in randa ay kamidka tahay goobaha dalxiiska
آدو أديك سدان دلحيسياشو مددي كورنتودو أي كم غنينا وحا لو دريمي قباب سي حقا دلحيسكا كاسيو هو صداعكو كنتي دقالها سدوك لو حي عقبادا يكون نوقتي حقا وحبرشدا أرددا دوكسليدا إيرندا ميد كميد عددكي كسو قيب قاتي مناسبة داگا حدiga ايا مهانق بلارن سو جيدية وزيركا تامرتا ايا مسولين تا ووركا ايا وبوغشو ويميد وحا وانتا سيكا ديبو شاگاي اني ادوغو مهاد علين ليان كونطان غالين تاني تولا دا نرندا كاسو فايدو وينو حمبار سنبو شاگاي بلشادا دagan tuulada arinda waxa intaasii raaciyeen korontadani ay LDG tuulada arinda ay tahay mid daruuri ah maadaama ay tahay rinda wadada loo maro wadada cusub ee balxo isku xiraysa Djibouti iyo Ethiopia kaas oo dalku ay ka sugeeyaan in dhaqaale muqweyn uu ka soo baxo wasiirka qaabilsan ballaarin tamam mulka mudane Axmed Maxamed Ramis ayaa sheegay in uu aad u faraxsan yahay ka qaybgalkiisa munaasabada qodobka jirka xaruntani cusub ee aruntaasi oo iyadu dhalinaysa korontada waxa sidoo kale wasiirku uu sheegay isla mar ahaantaana uu ku booriyay bulshada degan xaruntaasi amba degmada Randa in ay ku faraadkaadaan isla markaana qalabkaasi ay ku faraadkaadaan oo ay ilaashadaan waxaanu sheegay in mashiinkan cusub ee korontada dhalinaysa uu wax farabadan ka bedeli doono degmada Randa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa isaguna ka waramay ahmiyadda mashiinkaasi koronto u leeyahay degmada Randa waxaanu nous sommes arrivés ce matin saka waxaan imanay halkan si aan u gudoonsiyo groupkan cusub bulshada deegaanka Randa groupkan ayaa waxa siiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele si wanaagsan ayay nooga gudoomeen groupkan waxaana uu shaqo bilaabay saka waxa halkan la jooga wasiirka gobolka walaalka Xamadow Maxamed Ramis waxaana groupkan uu wax weyn ku soo kordhin doonaa bulshada deegaanka Randa waa wax wanaagsan oo lagu farxo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele iyo xukuumadda hormoodka ka yahay ayaa waxa ay wada garab jooga bulshada waana ujeedada madaxweynaha jamhuuriyadda si aan u ogaano rabitaanka shacabka si aan wax uga qaba magaalashidan oo ka qayb qaadan doonta horumarka waa magaalo taariikhiya oo wax weyn ku soo kordhin doona groupkani dadka ayaa imaada waqtiga xagaaga si fasaxooga ay ugu qaataan isla markaasina ay uga faa'iideystaan cimilada qabow ee deegaankan wasaaradda iyo xafiiska korontada ee EDD ayaa ka wada shaqeeyay hawsha groupkan waxaana ay sheegeen aanu sheegayna bulshada deegaanka Randa inay ilaashadaan groupkan oo ay ku faraadkeedaan isla markaasina ay la socdaan dayactirkiisa iyo waxa uu baahan yahay groupkan gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo gaaray degmada Randa waxaana uu fiiriyay shaqada groupkan uu socdo intii lagu guda jiray hawsha oo aan la dhameystirin groupkan waana uga mahadcelinaynaa booqashada ku imid gudoomiyaha baarlamaanka degmadan shir ku saabsan gurtaga lacagaha la jabsado iyo maalgelinta argagixisada ayaa saaka ka furmay hoteelka Campeski ee caasimada shirkaasi ayaa waxa soo qabin qaabiyay banka dhexe ee Djibouti oo kala kaashaday bahweynta suuqa barwaaqo sooranka ee bariga bartamaha Afrika ee Komeza iyo ururka midowga Yurub shirkaasi heerka qaran ayaa waxa uu jooga gudoomiyaha banka dhexe ee Djibouti mudane Axmed Cusmaan danjiraha midowga Yurub ee Djibouti Adam Kolash iyo wakiilka ka socda bahweynta ururka suuqa bariga iyo bartamaha Afrika ee Komeza ujeedada ka dambeeya ee kulankaasi aragtii Swedersiga ahaa ayaa waxay tahay kahortaga iyo la dagaalanka jabsashada lacagaha lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada oo dunida xilligi oo dunigu xilligani ay wajahdo xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ayaa xoogga saartay ee dib u habeyn ku aadan nidaamka maaliyadda dalka oo la casriyeeyay ahna mid sugan oo hubaal badqabta ah shirkani waxaa diiradda lagu saaray wacyigelin ku lug leh dhammaan waxyaabaha ka shaqeeya kahortaga sharciyada maaliyadeed oo loo bandhigay habka ay u hawlgalaan kooxaha wax jabsada iyo habkii loogu hortagi lahaa intaba shirkani oo ah markii u horeysay ee dalku laga qabanqaabiyo waxa uu ku soo beegmayaa xilli bangiyada ka howlgala dalka ay si baaxad leh tiradoodu u kordhayaan isla kolkaana uu dalku u taagan yahay uu ku taagan yahay dhahdee dhabaha uu wiigsanayo ee horumarka maaliyadeed ee gobolka sidaasi darteed waxaa xusid mudan in Djibouti ay yagleeshay hanaan dib u habeen kun iyo baar ah oo sugaya si dhammaystiran wax waliba oo isku daya jabinta sanduuqa maaliyadeed oo loo adeegsado maalgelin kooxaha argagixisada wakiilka Komeza
مدحوينيسا او مدشا كادشي ايا وحاي وغورين مهدنق بلادن ايو هنباليو اسو جيدسي ودوميها بانك دحي ايو جبوتي سيدا ايو غاقو انتاي هورمارين تا حاسلوني دا ايو كلسوني دا نظام كمالي دي دالكا يدو حستي هاليستا وين دوليد وجهدو حدي اي سيداب اهلوغو ودو هورتغل وايو جبساتشا داشتي لعقاد بيتري او كاني كارتا خاطر وين تنجرها ميدوغا يوروب ادم كولاج او اساغونا كهادلي شركة ايا وحا وغورين وبوغادي وحقبت كقدوميها بانكي غدا احمد عثمان او كوا معنى دادالك بحدلي ادي بوهاوين تا ادكيسي كالسوني دا ايا هنان كبانجي دا نغو او غورين جبوتي اي تهي دل لغو كلمو او كتاگن دبادا هورومارك ايا هكسي هورمود كماريديد اي غوالكا waxaa ka hadlay ahamiyadda ballaaran ee ku xusan mowduucan laga falanqaynayo oo wax badan lagu ogaado oo ah wax badan lagu ogaado xiligan oo dunidu ku sii kordhayso masiibada la xiriirta lacagaha la jabsado ee lagu maalgeliyo ragixisada iyo waxyaabaha aan sharciga waafaqsanayn buuri waxa ugu dambeyn mar kale u hambaliyay dhamaan hawlwadeenada bankiga dhexe ee Yokomeza oo aan filayn buuri in shirkan oo ah kii u horeeyay oo soo saaro natiijooyin wax ku ool ah oo adkeeyay hanaanka nabadgelyada maaliyadeed ee bangiyada gudoomiyaha bankiga dhexe Axmed Cusmaan oo shirkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda dagaalanka jabsashada lacagaha Fatuma Cadaawe ayaa ka warramaysa C'est pour moi un réel plaisir et un privilège de prendre la parole. Gudoomiyaha banka dhexe ee Djibouti Axmed Cusmaan oo shirkaasi khudbad ka jeediyay ayaa hortaba mahadnaq ballaaran soo jeediyay dhammaan ka qaybgalayaashii waxa uu sheegay in ku faraxsan yahay qaybgalka kulanka maanta isugu yimaadeen hotelka Kempinski Plaza kaas oo diirada lagu saaray buu sheegay koortaga lacagaha qaldan iyo maalgelinta argagixisada waxaana si wadajir ah u soo qabanqaabiyay buu yiri banka dhexe ee Djibouti oo la kaashanaysa baha wadaagta suuqa barwaaqo sooranka bariga iyo bartamaha Afrika ee Komeza kuwaasi oo aan soo dhawayn wanaagsan u rajaynayo waxaan halkan sidoo kale ugu mahadcelinayaa buu sheegay saxaabtayada oo taageero inaga siisay buu sheegay taakuleynta nidaamka koortaga lacagaha qaldan iyo maalgelinta argagixisada koortaga lacagaha oo hubaal ah kaasi oo talaabada ugu horeysa la qaaday ay tahay horumarinta waaxda dhaqaalaha oo jid ka dambeysa ay tahay si jamhuuriyadda Djibouti u dhaqan uu la wanaajiyo hanaanka dhaqaaleega ay ugu muuqato heerka gobol iyo heerka caalam intaba ugu dambeyn waxa uu sheegay in jamhuuriyadda Djibouti ay horumar ka gaadhay xagga wanaajinta hanaanka dhaqaalaha dalka kulankan maanta ayaa uu sheegay mid lagu sugayo danaha dalka xilli ay bateen tirada bangiyada ka hawlgala dalka kaas oo ka dhigan in dalkeenu uu taagan yahay dhabada uu higsanayo ee ah horumarka maaliyadda gobolka dumiyaha banka dhexe ee Djibouti oo waraysi la yeelanay ka waramay qodobadii laga hadlay mashruucaasi waxaan oo dhigay oo France kanaan ka sameeyayno malkan oo hotelka Kempinski oo la sameeyayno ururka Komeza oo maalgeliyay sidii ay dadka expertada dibadda ka imaaday iyo qarashkoodii waxa uu bixinayay wuxuu ku saabsan yahay in sidii looga hortagi lahaa dagaalka lagu jiro lacagaha badanka si aan caadi ahayn ama xaq ahayn looga saaro dhaqaalaha wadanada ee meero kale lagu meedho iyo sidii looga hortagi lahaa ururada jira dunida ee geliyaha argagixisada iyo sidii lacagta helaan dowladda gaalami lahaa labada shay ayaa keentay inaan maanta xaggan ku qabano kolok dadka lagu lagaga dhaadhiciyo shaqeynayay xawaaladaha ka shaqeynayay iyo dowladdu u shaqeynayay haday noqoto askar and contribution ga dowladda cashuuraadka iyo bayac mashruuc waaweyn oo waxa soo kale sidii aan looga hanuuni lahaa ay qayb gali lahaayeen ay u fahmaan waxa laga sugayo iyo wadanku wuxuu u dhigay xeerar sida laga hortagi lahaa iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen wax arkanada jira waxaas u dhan sii loo hortagi lahaa haday noqotay xeerarka qabashada iska ilaaliska iyo xasuudan fadhiga 82aad ee gaarka ah ee gudiga wasiirada ururka IGAD ayaa la qabtay 23-aad ilaa 24-aad bishan oo ka dhacay magaalada Juba ee caasimadda dalka Suudaan ta koofre shirkaasi ayaa waxa uga qayb galay Djibouti wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mudane Maxamed Cali Yuusuf ujeedada kulankaasi ayaa waxa uu ahaa gidi socodka nabadda ee koonfurta Suudaan
كلان كاسيا يا وحو قيبكا عيشيسكا ديارينتا جيدي سعادكا نبضيد كونفورتا السودان لوغو جرو وزيرا دا عرماها ديبادة إيغاد ايا كلان لايشي مدحوين سلفاكير كواس او كوضا هدلي حالة دا غاركا امانكا دل كاسي يو عرقت دا وضا هدل ودحي دنعيا دا كودا غالم كونفورتا السودان تو كونفورت iyadoo ay la xiriirto yaraha afanka fuuniga ee tan ka socda video ayaa waxay urudiyanadeenu si rasmi ah u galay maanta garoonka Felix lagu magacaabo waxana urudiyanadeenu ay u tartamayaan orodkaas 800 meter oo ay u tartamaysay suhura oo aan u soo gudbin qaybta finalka halka Ibrahim Ugaas uu soo galay kaalinta shanaad ee finalka orodka 1000 meter orodiyanka qaaday bilada naxaasta ee 5000 meter ee ciyaaray todobaad ee afanka fuuniga Yusuf ayaa la sugayaa maalmahan ugu soo aadan in uu soo galo tartanka qaybaha kale haray ayaa kala ah 1500 meter iyo 5000 meter waxaana la qaban doonaa maalinka arbacada waxaana ciyaarahaasi u joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee Abidjan iyo waliba masuul kale oo ka socda dalalka kale ee tartankaasi qaybta ka waxaana wufdigeena horkacayaanba hor socdaba xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Maxamed Ahmed Faarax soo gaadhay geerida ku timid Xasna Abdul Qadir Muhammad oo xalay ku geeriyootay dhaqtarka weyne Belji marxumad waxay ifka kaga tagtay afar caruur dhamaan agaasimka guud iyo shaqalaha RTD ayaa tacsi tiray loo diray qoyskii qaraabada iyo asxaabtii ka baxday marxumad waxaan idin weynoga bareyna in uu naxariistiisa janna ka walaabiyo samir iimaano ka siinta ka baxday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dawadiyal qodobkaas ayaa warkiga caaw ku saafbeerna warkan kulmiida intaan ku kulmi doono nabadgelyo